assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono socdaal madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu ku soo gaaray magaalada london halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa socdaalkiisan uu ku yimid magaalada london waxa uu yahay mid uu doonayo inuu kula kulmo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddankan uk ugana warbixiyo xaaladda dalka soomaaliya waana markii ugu horreysay ee madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu ku yimaado socdaalkan tan iyo markii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran taasi oo loogu dhawaaqay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya halkaan waad arkaysaan waxaan huwanahay ama aan hagooganahay ama garabka ii saaran waa calankii buluuga ahaa halkaan waa u jeedaan shacabka safan waxaan u malaynaa maanta cid inaanay gudihii ku harin waxaan u taagannahay soo dhoweyntii ex madaxweyne sheekh shariif waxaan leenahay sheekheeniyo soo dhowow sharaf iyo karaamaad leedahay cid ma maqna jacayl iyo kalgacayl lagu qabaa maanta waxaan u safannay airportka hitrow sakiyaan imaanay diyaaraddiisi dilayday samaysay ilaa haddana ma moodna inaan taagannahay xitaa nusi saaca isagaan sugaynaa ilaahay ha soo aruuriyo taageere buuxdaannu kuu nahay welcome ilaahay ku nabad keena bismillahi raxmaan raxiim waxaan hadda maanta halkaan u joognaa inaan soo dhowayna madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow shacabka si fiican ay kugu soo baxeen airportka saacada aad u badan ayay joogaan waxayna aad ugu faraxsanyihin inay kusoo dhoweeyaan iyagoo kaa rajaynaya wax badan maadaama xaaladda waddanka jirta ay tahay xaalad culus rajo badan ayaa laga qabaa marka kusoo dhowow london waxaana kaa rajaynaya inaad jaaliid soomaaliyeed sifaan insha allah ula hadli doontid soo bixitaanka ay kuu soo baxeenna farxaddaas iyagana ka faa'iidi doonaan kan waxaan u taaganaha inaan soo dhoweeyo madaxweynaha madaxweynayaasha mudane sheekh shariif oo waddankii oo maaragtay baaba'ay kumeelgaar ka gudbiyey dekadii dhisay airborkii dhisay doorasho diyaariyey father of dimuqraadi country father of peace father of nabadgelyo shimbirkii nabaddaa koofidiisa saaran waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dalkana waxaa hogaaminaya mudane sheekh shariif afarta sano soo socoto mudane madaxweyne masoo dhoweyneynaa magaalada london kusoo dhowo magaalada london iyo shacabkaagii iyo dadkaagii oo aad kuu jecelo maanta aad kuu soo dhoweynaayo waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad mataqaana maxaa waaye bulshadaada una qaadatay iyo sida mataqaana maxaa waaye lagu soo dhoweeyey ba aadan ugu faraxsannahay wabillahi tawfiiq jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddanka uk ayaa si diiran waxaa madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ay ugu soo dhoweeyeen garoonka heathrow ee magaalada london halkaasi oo dad aada u fara badan ay iskugu soo baxeen kuwaasi oo si weyn u taageersan siyaasadda sheekh shariif sheekh axmed waxaana markii dambe loo soo gudbiyey hoteelka uu ka degan yahay magaalada london kaasi oo dad badan uu kula hadlay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed balse khudbadda madaxweynaha ka hor waxaa halkaasi ereyo soo dhoweyna uga jeediyey xubno kamida jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankan uk kuwaasi ka kala socday magaalooyinka kala duwan ee waddankan kana matalayay xisbiga madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu hogaamiyo ee himilo qaran iyo weliba xisbiyada midoobay ee la baxay midooda madasha xisbiyada qaran inaan u mahadceliyo marti sharafta iyo jaaliyadaha ka kala yimid gobollada uk dhammaantood oo maanta xafladda soo dhoweynta u taagnaa aeroboorka muddo dheer iyagoo safar ku yimid waqtiguna waa runtii aada u gaaban yahay waxaan rabaa inaan idin idhaahdo jasaakum allaahu khayr aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo waqtigoo yar dartii waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan qof walba sidii uu mudnaa inaanan kelimad sii karin
لكن waxaan noo jiri doona xaflad weyn oo aan madaxweynahaana uga dhageysano warbixin aan anaguna aan warbixinteena ku u dhiibno wixii jaaliyadu ku sugan tahay UK aan waxaan la joogaa madaxda madasha qaran ee UK oo xisbiyada madasha ku midowday ka kala socda iyagana waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo runtii hawsha iyada waana ka xunnahay inaanan iyaga qudhooda kelimad wada sii karin waa ku raalli ahaan doontaan qof iyo laba insha Allah la sii doona dhamaanteena ma wada qaada karno waana la daalan yahay aad iyo aadan waxaan rabaa inaan idinkugu mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyntii iyo sharafti aad ku soo dhaweyseen gudoomiyaha madaxa xisbiyada qaran madaxweyne Sharif Sheikh Ahmed جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين وحا مركا مانتا عاوى مركا نوى وحا عاوى شرف وين نوى هدان نهي وحا عاوى شرف وين نوى هدان نهي مركا جاليد مركا رير لندن ينو مركا عاوى مركا ساسو كلا آن سودو ويني ينو مركا مدح وينهيني قدوميها مركا حسبية دا مدشا قرن مركا دان نهي مركا أور ساسو كلا رير يوكي مركو حان لنا هي مدح وين شيخ شريف شيخ أحمد kusoo dhawow marka London kusoo dhawow yaani reer London waa ku heelan yihiin reer London marka saaso kala maartay Sheikh Sharif gudoomiyaha ee madasha xisbiyada qaran ee waxa waa dadkii UK joogay iyo dadkii Soomaaliya joogayba Sheikh Sharif way u basaaseen shimbirihii xataa u basaasay wallahi been midii sheegay wallahi been midii sheegay aniga shaqo keeran ka shaqeeyaa subax 6 AM shaqo bilaaba 120 hours per week shaqeeyaa qof isoo qasabtay male gurigeyga abrihi kulli maanta wafan ku soo maray waxaan ku dhahay ex madaxweyneyga imaanayo hadal ma rabo Heathrow Airport aan u socdaa aniga dhan waa jibaysanahay sababta aan u jibaysanahayna waxa waaye qof wadaniyad oo dalkeeda jecelaan ahay waxaan ahay qof oo cadaalad iyo justice jecel wadankan 32 sano joogtay ayadoo yar timid ilmo ku dhashay yacni qof maaragta wadankayga waxaan la rabaa cadaalad marka aniga ma jecli dadkii in la xaqiro soomaalida kulligood waxay noqdeen xaqiriin yacni waxaan u maleysaa madaxdii in laga galay iyo maankii Sheikh Sharif wadankan wuxuu ka soo qaaday meel cidlaha soo dhulka yaallo wuxuu ka gudbiyay ku meel gaar yacni 2 times 2 is equal 4 قبري على وجري لها من كريم ولا كيف سؤالك ويدينا إن ما كان بوتينا يان you have to tell the truth مرك دبع وحتابين هذا ودنك محمد سياد بردولك مدن بين أنا قاعد دولة شيخ شريف ودنك وحكسو قد بيكم الجار شيخ شريف وحر حار إربارك يدكدة شيخ شريف وحودي سيح اللي بعنو شيخ شريف وحودي أري سومالي محمد أو إس دي شيء أو شك يبوف إسكال قلي إلى إسكوك كيانا أو قرا وان قرا وتو أو شر إسكوك كيانا أو أي ما أبو قولات كويشيان oo unity iyo midnimo ka shaqeeya aniga marka madaxweynahayga jiro oo lixdi bilood oo maxakiinta aanan xamar tagin oo nabad keenay Sheikh Sharif waa madaxweyne kala maba ii jirabo marka hadda waxa waaye Xasan Sheikh Maxamuud asagana qaar Allah siiyo dacwadii badda heego geeyay halkii uu ka sii aban qaaday maamul goboleedyada iyo dardar geliyay maanta laakiin waxa la taagan yahay wadankii inuu mugdi galay doorasho siday u dhici doonto annaga hadda shaki weynaan qabnaa civil war ma rabno inaan soo noqonaa rabnaa waxaan codsanaynaa dadweynaha soomaaliyeed hadaanahay in maaragtay ii sheegay doorasho dadban ugu laabto in cid walba xildhibaanadeeda kuwii horeysa ceshata ama kuwa kale ha keensatee ilaa wadanka waa 4.5 halkii loo noqdo labada aqalna ay madaxweyne doortaan mulkiga iyo darajada ilaahay aa bixiyo Sheikh Sharif wadanka xaqu ku leeyahay Sheikh Sharif waa madaxweyneheena jiro waxaan leenahay shimbirkii nabadda aa Sheikh Sharif madaxiisa saarane ilaahow rabbi ow raxmaanow shuutana ugu soo deji shuuta allahana ugu soo dejiyo hadalkaygana waxaan ku soo xiraaya Soomaali waxay u baahan tahay justice Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad Sheikh Sharif wuxuu ahaa madaxweynaha kaliya ee xaqiisa meeshaas ku jiro ee aan shilin ka qaadan ee hooyooyinka Soomaaliyeed madaxweynuhu ah naagaha London jooga waxa Prime Minister waa ilaa hadda Tony Blair because Tony Blair wuxuu u sameeyay child tax credit wuxuu u sameeyay working tax credit wuxuu u sameeyay child trust fund oo u sameeyay naagaha London jooga aniga aan koob ka ahay waxa madaxweynuhu ilaa hadda Sheikh Sharif wallahi billahi tallahi dadmi di sheegay marka waxa idin leeyahay subag weel ku daatay sina uma xumaade isu sama falkeena wadaniyo seeti soomaalidii midowdo saxarkii baxayaoo samaatay
نيلر سيحلو سيحن حلبان سيدا سيحن هسيحن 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 سوجيرو سوينو فيجنو ملحوينها هو يوينكا صوماليا دوامودان الشيخ شريف دلانكا إيا ديسابل بيبلكا إيا جدد كحيران مدحوينة هذا نكي فرلا الشيخ شريف واهي أنا أمانا لخص بايو قد كان الشيخ شريف أكله قف لخص باي سماله إلهي سجودة ودعينينا الشيخ شريف إسكالة قد كان وحواي نكي سودة دالي ودلك كسو قد بيكم الجار ودمقراضية دياري ومالا اسكو دارت دياري ما أنت إن دلكي مقدر القليو ودبلا نقضو كاميالي حزب هذا قرن مدحوينا شريف يا احمد مرسي شرف ثاقر وقصوا قيوك الشعاوة سكونات كان سولو انت مدحوينا مانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام انا وغربا المسؤول الساقين مدانا قدومي مدانا مدحوينا كسو دوو يوكي وانتا يوكي كمتهاي يوكي كسو دوو ايبو ايادان كسو دوو هنا مبدئيا مدشا ومدن ماشي جوتي انت بنوات على سنتا وانا سود ويسي وحين اوهستان ان المستقبل يفيد يجي صوماليا كشاينا يا مركا كسود وهذا دل كي دكنا الى هي هي دونكو غرف غرف مد حق تاور بحنتي مدعوين وحو بها اللي حفلت حفلت الى الله بريستول كل كان بيجي لنا ان شاء الله في الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد عليه الصلاه والسلام دمان كسو قيب جلياشا حفلة تنشرفت له مدحوينها مدحويني هوري دولتي كوميلقار كهيد وذانا الشيخ شريف شي أحمد أهنا قدوميها مدشا حسبية دقران دمان كسو قيب جلياشا ودن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب كلي وينو دم بيسا حفلة دي سوريسي يو مقرنيسا وحي آن كقاد الله هاي المدحوينها يو وحي آنو قد بين الهيمبا مركو حالين هاي مدحوينها سودوو قلب فرن يو قعم فرن كسودوو إن شاء الله أنا كله وينوسي شو شوقي دونا حفلة دوين بينو إن شاء الله قبسن دونا مركا انتا وركا بضن بينو ليد دونا ما دام هذا مدحوينه هنا ودالن يهي هذا الكمسي بضن هايو لما انتين آد بأمها تسنتين السلام عليكم ورحمة الله مدحويني هوري قرنك الصومالية أنا رجيني نمر دوين ونقضو مدحوينها هذا هلك اللي وريد إن شاء الله ما شاء الله وحوي أن سيدة قبل هذا يقول رئيسي شاكتي قطبوين بضن هذا الله بضن الله بحنا دوتكو يداليهين تدع الشالي قبل هذا كيدو حالي كوهي دمقالة مدحوينه إنه واحد لصعنها إنه أيضا هبين حالي صار ضعفي أنت عارف إنه فلايت كوجري إيربور كان حقا كده هاي مركا ودالين ياسك لفتيس إنه فسحناه أو جيبته الله بهين هاي مدحوينه سود وو أنا واحد ناي ريبر مقام ريبر سلوى جوجان في لندن واصل لقي قبل كلا إن لقي مدام عقول waxaa dadkan halkan u yimideen inay adiga ku soo dhaweeyaan insha Allah ta'ala sida la sheegayna xaflad weyn oo la isku warsan doono maadaama wadanku xaaladaha aan ognahay ku sugan yahay adiguna aad xogogaal tahay wax badan aad ka hadashay dadku waxay aad ugu heelan yihiin inay qodobooyinkaada ay dhageystaan insha Allah ta'ala wiilka soo socday wixii ka dambeeya anagu markaa waan ku soo dhaweeyneena waan ku marxabaysiineena soo dhawaan ku leenahay insha Allah ta'ala xafladii aan taalay inaan qaba qaabino oo qodobooyinkaada iyo xikmadii ma taqaan halka aad ka jeedin lahayd aan dhageysano oo iswareysan insha Allah waqti aan isku leeyahay rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamayaa mahadna ugu daraya dhamaan inta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee aan ku soo dhaweeyneyno walaalkeen madaxweyne Sheikh Sharif oo aan wada naqaano intii noo soo abaabushay iyo asaga oo noo dul qaatay safar dheer ka bacdi asaguna inuu na xushmeeyo oo warbixin nasiyo nala dhageysto intaa ka bacdi warka ma badinayo waxaanu waa daalanayahay dadka oo dhanuna macnaha way sugayaan warkiisa macaanka badan madaxweyne waxa la qabaa walaashay Fadumo intay ka sheegtay dhamaantood waa ku raacsanahay waxa weeyaan madaxweyne Sheikh Sharif
waxa weeyaan waa mideeye dawladda Soomaaliya ee la sheegayo waa ninkii dhalay xaqiiqdu waxay tahay isbaarooyinkii xamar yaalay haddii asaga iyo tiimka hoggaaminayay aanay qaadi lahayn Soomaaliya maanta dawlad lagama sheegay xaqiiqdu waxaa dhab ah inaanay dhacdeen dawlad lana soo haweysteen haddaba dawladda Soomaaliya maanta ka taagan Shariif ayaa keenay asaga ayaa asal u ah asaga ayaana hadda waxaan ka sugaynaa in oo masiibada haysata mar kale oo ka saaro oo sidii uu shalay dadka u badbaadiyay oo maaragtay sharaftooda iyo cisadooda u badbaadiyay ee koonfurta Soomaaliya dawlad ammaana cadaalada xalaaluhu ka dhalatay ayadiyo kale inuu mar kale uu guuleysanayay oo dib u soo celiyo waana annaguna sidii shalay ayaan u ballan qaadaynaa inaan ku garab taagannahay dhinaca ay noqotaba waa maasan tahay dhammaantiina waa bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركو هوري وحان ليهي قدوميها مدشا انا مدحينه يي هوري كسو دوو ددك انت فديا او دمانتو نو وددكو جعل ددكنا سيده بدن بو حرم واخير ان دي او لابتو غبداس ولاش انت بدن وان لا قوا قراحسن ما دباته ملها لكن ددكو و خو دشا waxa jira wax karismaatiga leeyahay qof walba wuxuu leeyahay talentid ilaahay siiyay talentiga qofka ilaahay siiyayna marka ma asiibaan badana ma asiimaad ka qaar kood uu ku socdo laakiin waxaan leeyahay talentidka saxda ah ee hoggaaminaya ilaahay baa siiyay qofka marka hore wax ma ogaan karo exactly ma ogaan karo qofka anaga xilli badan la soo maray markuu tagay kadib wixii dhacay ku ogaan karnaa inuu ahaa qof fiican waxna soo diiyay waa xaqiiqda wana waxba aan ogeyn Soomaaliya oo waxba ka jirin waxba jirin ever ah inay suurtagal dhacdo in doorasho ay ka dhacdo isagaar masuulka ahaa yaa ii sheegi kara inuu qald wax walba taasa isku soo dibreen toobash ma soo dibreen wax walbana way tahay maanta mudane Sheikh Sharif mudane gudoomiyaha xisbiga qaran intaan oo dhan oo arimaha ururada bulshada kala nooc ka socota oo la dindigan xitaa ilmaha inta ku dhashay waxay sugaan oo dibaato inta ku haysteen dib ku tagu noqdaan waana xaqiiq qofku waxa uu yahay cid iyo waxa uu qor Ilaahay ka macelin karo waxaan rajaynaynaa adiga iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud umada dib baahista waa la soo arkay dibkiin laakiin waxaan noo cadeeyay in dib jiro marka aragnay hoola kale oo hadda socda marka hore waxaan idin karaa galaynaa waa idin fahmi weynay oo sababta ah waxaan la gaarsiin dimuqraadi iyo wanaag laakiin markaan waxaan rajaynaynaa inaad dib u soo noqoto special waxaan leeyahay mudane Sheikh Sharif soo dhawow dadkaaga ku jecel hawshan waa cadahay qof walba wax qabadkiisa waa la yaqaanaa insha Allah hawshan baada salaan anigu magacaygu yahay Ugaas Ibrahim kuna hadlaya magaca madaxa xisbiga qaran ee UK waxaan rabaa markii hore inaan u mahadceliyo taageerayaasha xisbiyada madasha qaran ee UK ee ka kala yimid gobolada aan ogahay qaarkood inay xalay halkan bariyeen oo sidii mataqaana ay ku sii talagaleen waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantiin baad salaan waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweyne Sheikh Sharif aanna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran booqashada uu noogu yimid dalka UK aad iyo aad baan u mahadcelinayna madaxweyne aad iyo aad baa u mahadsantay intaa kadib sidaan la soconno madaxweynaha asagana safar dheer buu soo galay wuuna nala joogaa muddo 4 usbuuc ah haddii aan la yiraahdo waxaan rajaynaynaa xaflad weyn oo tan ka ballaaran inaan sameysano midan waa soo dhaweynaa xaflad weyn inaan sameysano marka haddii aan la yiraahdo reey UK nasiib gooni waxaan leenahay madaxweynaha mar walba gurigiisa labaad marka Soomaaliya laga soo tago in UK tahay ayaa sharaf gooni aanu ah marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda UK anigoo ku hadlaya magaca madaxa xisbiyada qaran ee UK waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed aanu gudoomiyaha madaxa xisbiyada qaran mudane gudoomiye ku soo dhawo deesan madaxa qaran xisbiyada madaxa qaran iyo jaaliyadda odayaasha dhalinyarada haweenka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo waqtigooda qaaliga ah iyo maxaan ku iraahdaa dulqaadkooda
iyo hawlaha badan ay ka soo tageen oo sacrifice ay ku sameeyeen oo gamaad celiyo sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ka maad celiyo soo dhaweynta aad u mahadsantihiin waa ogaahay duruufta reer Yurub ma fududa inaad xilli badan ka maqnaatid shaqadaada ama caruurtaada ama gurigaaga marka aad ugu mahadsantihiin runtii waa waxay dareensineysaa sida ugu heelantihiin qarannimada iyo Soomaalinimada mar hadii laga shaqeynayo umad masiirkaadna qalbiga hal wanaajiyo insha Allah ajir badan laga helaa Ilaahay idinkiisa intaas markii aan ka gudbo waa la ballamaan u maleynaa in kulan kale la isugu yimaado marka dadku inay wada yaqaaniin ma aqaan marka raashinka la karinayo waxa la jiraa wax la yiraahdo dhawaan dhaw gabdhaha si fiican u yaqaana odayaasha lama sheega laakiin ilmaha la siiyaa la yiraahdo laakiin odayaashana qaamarka qaarkood waa umaleynaa marka hadda dhawaan dhawaan sameynaynaa dadku maadaama meel dheer ay ka yimideen horta xisbiyadan xisbiyada madasha qaran waxa isu keenay culayska dalka ka jira iyo baahida loo qabo isbeddel dimuqraadiya dalka inuu ka dhaco hawshii muddada dheer la wada inaysan istaagin dowladnimadu inaysan joogsanin dadkuna inay u gudbaan xisbiyo inay u gudbaan marka arintaas waxaa laga maarmaan noqotay axsaabtaanu inay qaataan go'aankaas mabaadiid ay ku taagantana waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga yacni waxa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in lagu dhaqmo taasaa ugu horeysa waxyaabaha kaloo la sheegayo dhan dastuurkay ku jiraan laakiin muhiimadda ay leeyihiin darteeda ayagana si gaara loo dul istaagay waxaa ka mid a xorriyada qofka waxaa ka mid a xuquuqdiisa waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka waxaa ka mid a arrimaha maamul goboleedyada waxaa ka mid a isku haynta ummadda waxyaabahaasoo dhan ay u taagan yihiin waa principles ay u taagan tahay madasha xisbiyada qaran sida aad la socotiinna ummad marka isbeddel la sameynayo waa inay afkaar siyaasi inay timaado waay haddaysan afkaar siyaasi imaanin waxba aysan bedeli karaan annaga soomaaliyaan wada nahay deegaano kala duwanaan degan nahay qabiila hadda wax u qaybsanaa waxaan u malaynaa 2000 ayaa lasoo bilaabay nidaamkan 4.5 ilaa hadda waa socdaa formalahan 4.5 haddii aan la helin formala siyaasiya oo meeshii la rabo dalka gaarsii kara weligeed meesha joogaysa waa lagu soo meel gaaray ma aaminsan aniga inuu xun yahay dadka qaar waxbay ka sheesheegaan waxaan aaminsanahay inuu marxalad muhiima kusoo aaday looga soo gudbay laakiin loo baahan yahay hadda in loo gudbo marxalad ka weyn marka taasna waxay u baahan tahay diyaar garow waxaa loogu talagalay hawshaas inay ka shaqeeyaan waa axsaabta transformationka dadka la rabo inay sameeyaan waa axsaabta axsaabtana waxaan isleenaa meesha aada looga fahamsan yahay waa reer galbeedka meesha hadda aad joogtiin iyo meelaha kale sababtuna waxaa waaye axsaaba ka jirta qabiil kama jiriyo afkaar iyo siyaasadaa laisku doortay iyo barnaamij siyaasadeed afkaartaas marka in looga faa'iideyaa la rabaa dalka marxalad marka dalka uu ka gudbaayo ama xaalad uu ka gudbaayo qof walba wax gacanta ku hayo inuu baqaa dabiici ah nolosha bani aadamkay ka mid tahay wax ceeba ma ah yacnii qofkii kursi 4.5 ku qaatay marka la yidhaaha doorashada waxaa lagu gelayaa axsaab waa wuxuusan aqaanin hore u arkay marka wuxuu fila karaa kursigiisa inuu waayo qofki wax ka weyn hayana kuma sii jiriyo jaalanjiskaas marka in loo istaago la yidhaaha ha la dhiirado oo axsaabta ha la aado oo xuquuqda ha la ilaaliyo sharciga ha la ilaaliyo bani aadamku inuu sharci ku dhaqmo sida badan ma jecla laakiin haddana waa lagu khasban yahay haddaan sharci lagu dhaqmin fawda imaaneys dowladnima ma jirayso waana soo aragnay marka dowladda ugu horeysa qofka cidda ugu horeysa lagu xisaabinayo sharciga oo la rabo inay ilaaliso ka soo baxdo waajibaadkii loo diray maxaa yeelay marka la leeyahay 4 sanaba soomaaliya waa inuu doorasho ka dhacdo qofkii meesha jooga hadduu wax fiican sameeyana in uu fursad u helo inuu soo istaago haddii markaas lagu daalay oo la leeyahay wax badan ma qabanna in dad kale fursad la siiyo ujeeddadu waa intaas waana aragnay madax iska joogta ama ku joogta si aan sharci ahayn dhibaatada ay dhaliso waa aragnay annaguna waa soo aragnay afrika iyo meelaha kalena waa ku aragnay
marka dadka ugu haboon inay fikradda xisbiyada taageeraan waa dadka guud ahaan reer galbeedka dowladaha reer galbeedka joogaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago inaad dalkan adoo Soomaali ah oo qaxooti ah oo muslima oo madow intaa timaado xuquuqda qofka ra-iis wasaaraha ka ah hesho runtu wax caadiya ma ah. Fikirkaasna laguma gaarin fadhi iyo iska sheeko iyo qof la arkaba wixii ahaa jiraan oo iska ahaada. Waxaa lagu soo gaaray sacrifice, waxaa lagu soo gaaray afkaar siyaasi ah. Annagana waxaan rabnaa dalka inaan ka shaqeyno inaan gaarsiino meeshaas yamaan ka fiican. Wax culays wax micnaha aan la gaari karina maa waa la gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay go-aan, waxay u baahan tahay in loo istaago. Waxaan aaminsanaa maanta maalinta ugu habooneed oo dalkan isbeddel uu aadi lahay waa. Marka dhabaan dhowga intaas waa idinku filan yahaan u malaynaa. Mashaakilka jira yacni matalan amni darrada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan waxay u khuduucaan siyaasadda. Siyaasadda waxay leedahay siyaasad amni, siyaasad dhaqaale, siyaasad bulsho. Marka siyaasaddu hadday khaldanto waxoo dhan waa khaldamaya. Dalkaana sidiisaba meeshuu ka khaldan yahay siyaasadda waay. Laba qof oo Soomaali oo qabiil isku haysa ma arkaysid, laakiin waxa la isku hayaa waa siyaasad. Marka axsaabtu waxay suuro gelinayaan inay keenaan barnaamij hufan oo qofka uu ku qanci karo oo ku turmiisha ka geysan karo. Marka qof walba ku soo dhawaaw, waxa laga shaqeynaya waa taas. Insha Allah waana ka wada baga doonaa marka la aadi aada aynu ku mahadcelina oo mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegaynay soo dhaweyntii lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada London. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa jiri doona barnaamij kale oo aan kusoo qaada doono balqaabka ay u dhacdo xaflada weyn ee loo diyaar garoobayo ee lagu soo dhaweynayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono oo anigoo Maxamed Cabdisalaad oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.